ciidanka booliska gobolka Nugaale Puntland ayaa gudaha magaalada ka sameeyay hawlgal lagu soo aruurinayay gaadiidka bajaajka ah ee mara wadada weyn ee magaalada. Saraakiisha ayaa ku sheegay sababta looga joojiyay inay tahay shilalkeeda oo batay iyo waddadii ciriiri ka dhigeen. Taliyaha qaybta booliska gobolka Nugaal, gaashaale sare Xuseen Cali Maxamuud, ayaa sheegay in bajaajdii lagu soo qabto isticmaalka wadada weyn ciidamadu ay soo qabtaan, ganaxna la saari doono, gaarigii caadiisana ay dowladda la wareegayso. Waxaa u dameeyey hooyo iyo laba ciyaala oo lagu hugoye oo gabadhii u dameysay saaka lahaa, waxaa loo qaaday carmaa loo qaaday oo lagu hoygoan yihiin. Waxaa ugu dameeyey saasoo kale nin oday intay dusha ka martay duudac u dhacay meesha ku dhintay. Maxay taasu marka sababaysa? Nolosha ku jirtaa maxay tahay in dhimasho markaas markay timaado bulshooy inaan faa'iido ka doonto? Intaba waxaa ka rartimaysa ciqaab baa ka rartimaysa. Markii sharciyadda la aado intaasba ciqaab baa ka rartimaysa. Marxalad kasta oo hore waa lagu dayey. Waxaan saaka ayideynaa go'aankii ugu dambeeyey oo la joogteyn doono oo aan laga labalabayn doono. Kow, waxaa la rabaa jidadka la asteeyey oo dowladda hoose iyo taraafikadu asteysay meesha laga gudbayo jidka la marayo in la maro. Ninkay fursad u siiso inuu sii shaqaystaba. Fursadda labaad, waxaanaan ogolaan doonin nin soo maray meelka magaalada oo maxaa la yidhaahdaa baabuurkan bajaajda inaan laga aqmaayin. Maayku wuxuu yidhi ganaax ganaax maahe, ganaaxi markuu dhammaado waa lagala wareegay, dowladda la wareegay ma uu yeelanay. Sababtoo ah qofka laba shil ama saddex shil laga diwaangeliyey oo meelka lagu qabto ganaaxna uma harin, wax kalena uma harin, waa gaariga lagala wareegay. Waxaan ugu baaqaynaa dadka hantidaa leh inay amaamiirta raacaan. Abshir Cabdi Abshiriisi, Warbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaaga ma baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.